baahida xaafada Sheekh Cumar Yuusuf hadii aan ka warramo horta runtii waa xaafad aad waxaad ADB baahideedana kulli kulli waan wada garanayna baahida xasaasiga markan hoos ugu soo dhaarnacno sida biyaha waxbarashada maxaad caafimaadka waxaas dhan markan ka warranno aad iyo aad bay maxay ahayd horta aan uga baahanahay in wax la nooga qabto waxbarashada carruurta in la baro waxbarashada oo dee laga caawiyo ama macallimiinba ha noqoto wax la siiyo ama maxay ardaydaba ha laga bixiyo taasi horta waa u baahanahay caafimaadka oo kale in la tayeeyo xaafada Sheekh Cumar haddii aynu sheegno xaafad yar maaha waana xaafad dhowr meelood kasoo kala guurtay barasaabka maxay ahayd xaafadii korjana la odhan jiray xusbiga maxay ahayd jajabka iyo weliba in deegaanka ah oo iyaguna aan ugu nimin ayaa jira waxaa jiro kale dad kale oo maalin walba kusoo kordha oo dhulka deegaanka ka iibsada oo iyaguna dan yaruun ka mid aho maalin walba lagu soo beeraa way sii kordhaa sanadba sanadka ka dambeeya imaga markaan tiradooda qiyaasno waxaan ku qiyaasnaa markaan tirakoobkooda anagu hayno haddaan ta guddi ahaan la hayo waxaan ku qiyaasnaa 2500 oo qoys inay ka kooban yihiin ayaan ku qiyaasnaa marka haddana markaynu soo noqono xagga fulinta horumarineed wadooyinka oo kale waxaanu leenahay dowladda iyo cidda qusaysaba insha Allah biidmillaah taa inay arkaan ma rajaynayna mashruuc xaafadda Sheekh Cumar ay ka hirgeliyaan ama ay ka fuliyaan hay'adda Safe Children iyo hay'adda Hafyoko iyo wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada mashruuca waxaa ka faa'iideysta 406 qoys oo loogu talagalay in ay carruurtooda ay ku faa'iideeyaan qadar yar lacago qadar yar oo lacago oo la siiyo mashruucu wuxuu bilaabmay 2017kii wuxuuna dhammaan doonaa 2022ka mashruucu 5 sano ayaa uu ka socon doonaa xaafadda Sheekh Cumar waxaa loogu talagalay sidii hadafka keliya ee uu mashruucu leeyahay waa sidii looga saari lahaa carruurta ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar saboolnimada mashruucu intaanu xaafadda markii hore ka bilaabmin waxa jiray carruur aan carruur ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar oo aan dhigan iskuulada iminkase markii qadarka yar ee lacaga la siiyey waxaa dhacday in carruur ku dhaqan xaafadda Sheekh Cumar oo tiradoodu imika aad u badan tahay ay dhigtaan iskuulada isla sidaasideeda waxaa jirta carruuro badan oo lacagta qadarka yar ee lacagta la siiyey ay ka soo kabtay dhinaca caafimaadka mashruucan waxaan ka faa'iidnay carruurteedii oo iskuulka markii hore aanan u tahri karin oo iskuulka geysanay intii kale oo dee waxaan kulmaatay dadan aan u soo siisano wallahi aad baan ugu mahadnaqanaa Safe Children aad iyo Afyokaba xanaanadeeda waxaa la furay 2014kii populationkeeda waxa weeye 303,301 weeye maxaan waxaan u shaqeynaa ilaa 5 xaafadood oo ay ka mid tahay Xaraf, Boqol Jire, Sheekh Cumar, Masalaha, Sheekh Sancaani iyo Buurtan Sare oo hadda xaafadaha ayaan u shaqeynaa waxaan u shaqeynaa hooyada iyo dhalaanka waxayna ka kooban tahay 7 qol ayay ka kooban tahay 7 qol ay yihiin farmasigii iyo qaybtii tallaalka iyo ANC-gii oo qaybtii hooyadii uurleyd ahayd markay noo timaado aan ugu adeegno iyo qaybtii dhalmada aan noo furan 24 hours-ka ay noo furan tahay xanaanadeeda 24 hours-ka ay furan tahay mar walba habeen iyo maalin waxaana ka howlgala 15 shaqaale ayaa ka howlgala 7 neersana 7 murwaifa 3 neersana 3 cleaner iyo 1 washman ayaa ka howlgala maxay ahayd toole waxaana ku bixinaa adeegyada kale ah OBD-ga oo ah qaybta ciyaalka oo under 5-ka ah iyo qaybta dadka waaweyn OBD-ga oo for 5-ka ah iyo delivery-ga iyo EPI-ga iyo pharmacist-ka ah waxa uu kaliya u naga maqan waa Sheybaarkii oo aanan haysan qaybta nutrition-ka way WFP baan siisa boorashka saliidda oo kale ciyaalka nafaqada daran sida OTB-ga oo safiirka anemika ah malnutrition-ka ah oo ciyaalka yar safiirka ah ayagana waa la siiyaa OTB-goodii kuwa TSFP-ga ah oo ku xigeen waxay u kala baxaan waa safiir iyo maal iyo moderate iyo safiir intaba iyaga saddexda waan helnaa
iyo hooyooyinka uur kale oo nafaqada daran iyagana waa la siiyaa HSFP ga oo raashinka iyagana way ku jiraan oo saliidda iyo waxa la siiyaa boorashka. Caqabada noogu weyn waa ambalaas la'aanta, wax ambalaas ma haysano. Caqabada labaad oo noogu weyn leerkii oo naga tagaya oo dee hooyadu aad ka dhalinayso haduu doono leerka kaa tagaya. Caqabada labaad waa taa iyo shaybaarka iyo qaybihii loo kordhin lahaa qolalka ruumiska halkii hadda oo kale gabadhii midwife tahay habeenkii soo gasha marka saddex dumar meesha noogu fooshaan meel ay seexato ama dee meel ay istaagto ama meel ay ku bedelato ama meel ay waiting ku sugto dee dadkii u imanayay ma haysad. Iyo xagga leydhka haddaan helayno solar aan kaga maarno leydhka ayaan jeclaan lahay. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay lix fasal, waxaanu ku joognaa shan macalin. Shanteeda macalin laba ayaan gunaysanayn, saddexnuu gunaysanyihin. Iskuulka dhismihiisu waa lixda galaas, intaasaan ku joognaa anagu halkaasa dhex galaaska lixaadna ugu sarreeya. Iskuulkan marxalad badan buu soo maray, wuxuu soo maray iskuulkan markii xaafadda la dhisay ayaa loo dhisay, xaafadda markii la taagay baa loo dhisay. Waxaa kow ka ahaa laba fasal baa la dhisay, labadii fasal markii buuxsameen laba kala dhisay, labadii kala markii buuxsameen laba kala dhisay. Haddaba haddii isu degna baahiya iskuulka maanta iskuulku malaha wasbabila sanitation ama malaha meel goob qashin suuriyadi malaha diirhii malaha waxyaabo badan ba iskuulka maqan oo ay kuwaas ugu horeeyaan. Hadda waxaan ka codsannaa cid alla cid wax nagala qaban karaysa dee baahiya iskuulku qabo waanu soo dhaweyneynaa. Goobaha ay barakacyaashu degan yihiin sida Sheekh Cumar, Sancaani, Maxamed Mooge, waxaa goobaha jira xanaanooyin ama xarumaha hooyada iyo dhallaanka oo ka hawlgala, laakiin dadka oo ku soo badanaya maalinta ka dambeysa weli kuma filla iyo deegaankii oo sii ballaaranaya, balse way isticmaali karaan xarumahaasoo inta badan maalin weynta iyo gelinka dababa shaqeeya, habeenkiina hooyada loogu yahay, gaar ahaan hooyada uurayda iyo kuwa umusha ama ciddii kale ee xanuun degdeg ku yimaada ee mataqaanaa howlaha kadisa ee caafimaadka la xijaa ku yimaada. Marka xaalada degdeg ay yimaado, xanaanada ama xarunta caafimaadka hooyada ee dhallaanka hargeysoo kale markay ku taalo, uma baahna codsi ah ambalaas barta hay joogo. Cisbitaalka weyn ee guud ee magaalada ayaa heeganay ku yihiin, waxaanay noognahay in xarun kasta qofka markaa mas-uulkii qof sakaraada marka loo keeno uu la hadli karo, u dalbado, lana soo qaado, arrinkaasuna wali wax iska bedeli ma jiraan. Hawshaasuna sidaasay u socotaa, inkastoo laga yaabo in kaalmadii hore ee batroolka iyo wixii aanay meelaha hadda aada u jirin, haddana weli xarumuhu way u shaqeeyaan, ambalaasku waa diyaar, dadkana wuu soo qaadi karayaa. Taas waa taa. Haddii ambalaas ay xanaano ama xarun u baahan tahay, waa kuwa magaalooyinka ka fog, aadka uga fog meelaha ku oolin. Waan ugu mahadnaqanaa hafayo ka wada shaqaynta. Waxaanan ku qaybin doonaa shaqaalaha iyaga ama saraakiisha caafimaadka halkan nagula shaqeysa, gaar ahaan madaxa caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo si joogta ula shaqeyn doona dugsiyada meelaha barakacyaasha ah. Matalan galbeedka waa 4 dugsi, ayax 1, ayax 2, ayax 4, ayax 3. Sida qorshe ahaa ama aan horeba u sheegay, waxay ahayd in dugsiyada waxyaabaha loo qabtay ay ka mid ahayd in wixii bilaagunada ahaa insha allah qorshaha ay wasaaradda ku darsaday maalintii dhaweyta kormeerka ay ku samaysay
sidii macallimiintii isku beddelka ahaa ama magaca aanay lahayn ku qaadan jiray loo shaqaaleeyey ee ka mid ahaayeen 1940-ku ay ku jiraan siduu qorshuhu yahay macallimiinta aan gunaysnayna waxay noqonayaan kuwa qorshaha lagu daray nasiibkooda haddaan wax ka sii taabto waxaa inoo sheegay hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda waxbarashaduba in sanadka intaanu dhammaan 400 macallin dalka gudihiisa laga gunayn doono nasiibkii markii la tegay goobihii dugsiyada macallimiintu waa la wareystay waxaa laga wareystay oo la weydiinayey qofka shahaadadiisa ama tacliintiisu heerka ay tahay inta uu joogay dugsiga weliba sida ay tahay waxaa lagu gunaynayaa sida loo soo kala horreeyey ayaa 400 ku salaysay macallin walba koorkiina wuxuu yaalaa wasaaradda hay-adda shaqaalaha uu yaalaa waxqabadka kale dugsiyada barakacyaasha waxaa loo qabtaa oo u dheer facility-ga waxyaabaha dheeraadka ee dugsiyada kale leeyihiin ayaa iyagu marna la siiyay kala mid yihiin ama kuraasi ha noqoto ama tamaashiil ha noqoto ama dayactir ha noqoto waa lagu hawl jiraa insha allah waan laga soo qoray dugsi weliba baahidiisa gaarka halka ugu daran waa laga soo qoray runtii hay-adan oo magaceeda la yidhaahdo hay-adda qaxuntida iyo barakacyaasha qaranka waxaa la aasaasay January 3-deedii 2018-ka waa wasaaraddii hore ee dib u dejinta weeye waxaa loo bedelay mandateedkeeda iyo waxqabadkeedu mandateedkeedu waa iska cad yahay oo madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya ba cadeeyey oo xeer nidaamiya ku cadeeyey xeerku ku aasaasay waxa u xilsaaranta qaxuntiga oo dadka dalka dibadda kaga yimaada in reer Soomaaliland u dhalan ee dalalkoodii dhibaatooyin ay ka keeneen magangelya doonka barakacayaasha tahriibayaasha iyo dadka Soomaaliland ee dibadaha laga soo celinaya ama ka soo noqonaya inay hirgeliso mashaariicda iyo adeegyada aasaasiga dib u dejinta barakacayaasha sida nabadgelyada biyaha caafimaadka waxbarashada iyo wixii lamid ah inay xiriso kaalmeynkii daaqaha barakacayaasha ee hay-adaha dowladda kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba inay qiimeyso sidoo kalena dabagal ku sameyso mashaariicda dib u dejinta iyo kaalmooyinka loo fidiyo muwaadiniinta waaxda barakacayaashu waxay mas-uul ka tahay dadka barakacayaasha ee dalka gudihiisa ku barakacay barakacayaashu dhowr nooc bay leeyihiin oo dadkiina barakacayaasha marka barakacayaal laga hadlayo barakacayaasha waxaa lagu qeyaxaa dadka ay dagaalada sokeeya saameeyaan dadka abaaruhu soo barakeeyaan dadka wabiyadu allahuma salla alayhi ku fatahaan ay barakeeyaan duufaanadoo kale innaga ugu badnaan waxaa dadkeenna inta badan saameeyo oo dee barakiciya waa arrinta abaaraha sidoo kale waxaa jira barakacayaal meelo rasmi ku nool iyo barakacayaal meelo aan rasmi ahayn ku nool xaqiiqatan annagu hay-adda qaxuunta ahay iyo barakacayaal ahaan ilaa waqtigan wasaaradda dib u dejinta ahayn waxaa jira waxyaaba badan oo annagiyo daneeyayaasha amba u adeegayaasha dadka barakacayaasha amba hay-adaha caalamiga ah hay-adaha localka ah hay-adaha dowliga aanu iskaashanna waxyaaba badan oo dee loo qabtay dadka barakacayaasha ma jira qaar baa guryo loo dhisay guryo rasmi oo daaraa loo dhisay qaar baa jiingado loo dhisay qaar baa xirfado loo abuuray waxyaaba badan ba qaar baa dib u xoolayn lagu sameeyey meelahooda lagu celiyey runtii waaxdan waa waaxda ugu ballaaran dowladda hoose waaxda arrimaha bulshada qaybaheedana waxa ugu waaweyn waxa weeyaan qaybaha runtii ka mid tahay social protection-ka wax la yidhaahdo oon qayb dhan ka dhignay imka si runtii dadkaasi dhibaatooyinka gaarka qaba wax loogu qaban lahaa adeegana loo gaarsiin lahaa guud ahaan waxaan assessment rasmi ah ku sameynay goobaha ay degan yihiin dadka danyarta ah barakacayaasha guduhu oo degmo walba leh baayoogana oo soo koobnay runtii sanadka soo socdana hadii ilaahay yiraahdo waxaan doonaa wixii la taaban karo hadii ilaahay yiraahdo in laga qabto waa priority sanadkan 2019-ka
كو وحوا أوح برشلونة كله دولت هوسة ما داموا مك ما مردادة شنتينا أي روتي هيرك شيء أو 2018 كان بشي أكتوبر دولت هوسة لبسوا ورشي وح برشلي إن برايمري سكولسكي وح لقى مارمان وقتها يجي لفتو دشان يافرت سكول وجدها عاصمة طا إن سوا أساس كرينو فهيه هو جنون سوكم له سيد الله جوا دوار قبوا سكول ده بابليكا إن تبعن وح سوا هذا وقت كي طيرتها وايد تدخل لنا برايفت كي أروه كيستين مركها إن وحا لغو مارمانا أنا إن أنو تدكاسي سو قرسينو إن أنو كفر كرينو قيب تانو واجبهان أنو لانها أي كمي ديهين وحيالا بيسي قاسي دا إن أنو دايعتر سكولكا أو ربيري لغو سماي سكول دا سنة كستا قيب سيدو كالا فيرني شركوغو باباسان إن دا قدا هيا الباب دا وحي لغو قام كريو مسخولوهو غا إن وحيالا عان كاسا إن أي دي بيه دا يمكا حسطين أي يمكا شقوين كيدو كاتكوطان أي حقوان واحنا بجدا أي 3 4 iyo maxamed moogaba iskuulka ku yaala publica oo noogu jir kuwan soo eegnay runtiin soo baahiyo soo ururno imka lix loo kala u dhaw iskuulka maxamed mooge ee labadan kalena waxa leeyin iskuulo gaar oo xaafadood ku yaala een waxyaalaha imkan soo doonayna inuu ka kufur gareeyo horta shaqaalaha hoosaadkii wixii aan horay u bixin jiray kuwa aan ahayn in iskuul kasta qaar baan ugu daray oo anagu JBRG iska shaqana sidoo kale iskuuladu si baahiyo ugu si kala dareen ayaan een sanadkan inta ka hadhay iyo sanadka soo socda runtii lixda bilood ee horeeya wax lagu qaban doona oo de school walba sidii wax lagu qaban lahaa qorsheedu u degsan yahay oo aan kulli bulshadana wala sheer gareyn doona iyo stakeholders kale ee ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo wasaarada kale ku shaqale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu waxay runtii u taagan tahay oo ay ka shaqeysaa dadka nugul oo ay ka mid yihiin runtii oo ama ugu muhiimsan yihiin dadka tabaalaysan ee duruufaha dhaqaale hayaan ama ba ay hayaan salaaneen ama la xad ku gala ama ba wax ka dhimay yihiin runtii noloshooda caadiga waxyaalaha ugu muhiimsan ka shaqeyn wax kamida dadka IDBs kala raado ama ba ku barakacay magaalada gudaheega ayaa waxay runtii wasaaradda u qabataa xubeenin adeegyo kala duwan haddii noqoto runtii markii tacadi ku dhaco inaan arrimo adeeg caafimaad siino iyo haddii noqoto qof dhibaato qof kale dhibaato geystay oo aan ka caawino legal clinic wax laado ama adeeg sharci aan fulino sidoo kale wasaaradu waxay caawisaa ama waa hadda gacanta ku haysa shaqo abuurka oo mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyn ee wasaaradu u taagan tahay ah waxaa jira qoysas aan dhaqaaluhu ama duruufo dhaqaale haystaan oo aanu ka caawino shaqo abuurka oo aanu ka caawino aanu siino maalgelin kidna lacagtaan sinayadu aanay badnayn lacagtaas ma hamida soo celiyaan waa mid iyakaan ugu talagalnay inay noloshooda kale ku dabaraan iyo tacaruurtooda adeegyada ay wasaaradda qabato gaar ahaan inta khuseeya dadka farneyda dalka ah dadka nugul ama dadka barakacayaasha ah siyaasadda dhalinyarada Somaliland National Youth Policy 2018 ilaa 2021 waxa ay taageer gareynaysaa dadka nugul ee ka mid ka yihiin IDBS-ka kuwa curyaaminta ah kuwa miyiga degan kuwa street ee childrenka ah ee saaxada dhalinyarada saaxada gidaarada iyo aan hoyga lahayn meelaha ay xoogga saaraysaa ay ka mid tahay sidoo kale qorshaha qaranka ee labaad National Development Plan 2 output buu ku beeskareysan yahay waxyaabaha uu taarget gareynayo iyagana wax ka mid ah dadkaasi haddaba wasaaraddu waxa ay u qabataa adeegyo badan oo shaqooyinka wasaaradda ka mid ah runtii dhulka marka la dejinayo waxaanu xoogga saarnaa in loo helo garoomo iyo space ay ku ciyaaraan dhalinyaradaasi marka aan ka xoog ka eego dhinaca ciyaaraha dhinaca dhalinyarada shaqo abuurkii inay helaan iyo in ay waxay u badan yihiin dad aan iskuulladii iyo jaamacadihii dhamaysan ama aan awood u heli karin inay jaamacadihii waxaa galaan markaas sidii ay farsamo gacmeed ku baran lahaayeen waxaan ka mahadcelinayaa in hay-adda Afayoko ay ka mid tahay dadka inta badan ka caawiya in ay dadkaas xirfad ay ku shaqeystaan ay helaan waxa aanu ka howlgalay oo runtii hay-adda la xidhiidhinay dadka marakacyaasha sida ay wax u gaadhsiin lahaayeen ilaahay unba dadka wax gaadhsiin laakiin da wixii suuragal ahaa cid walba awooddeed way gaadhay waxaa ka mid ahaa qaybteeda aanu ka qaadanay duufaantii ka dhacday galbeedka qaybteeda aanu ka qaadanay waxaa ka mid ah oo Soomaaliland sidan dhowr jeer sheegay taariikhda malaa oo markii ugu horreysay
dhalinyaradii tahriibtay inay sii socdaan mooyaane dib ay dib u soo noqdeen ila soo celiyey weeye waxqabadka hay-adda waana ballanqaadkii uu ku galay ololaha madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland runtii uu fuliyo ka dhaweeyey waxaa ka mid ah degurigan aynu ku jirno oo uu gacan weyn naga siiyey madaxweynuhu dhismihiisa oo aan hore u jirin xagga dambena uu dhismeel waaweyn ku leeyahay xaggana dhismeel waaweyn ku leeyahay waxaa ka mid ah gaadiidka faraha badan ee halka yaalo runtii dibadankoodu gaadiid fadhiyey oo scrab ahaa ay ahaayeen oo madaxweynu iyagana gacan naga siiyey inaan dib u cusboonaysiino dib u kicino dib u howlgelino oo haddii aanu madaxweynuhu labada arrimoodba wax nagala qaban aan wax badinno aan waxba noo suurweyn baan runtii qabaa marka waxqabadka hay-addu waa iska ballaaran yahay waan dareensanahay baahiyo badan bay qabaan wadooyin baa ka mid a oo xaafadaha qaarkood wadooyinku deewi ka cawdaan qaar waa qaaw kuwa runtii de wadooyin asfalt ah oo de wadooyinka asfaltkeena kolley dad kule contribution bay bixiyaan dowladda hoosena way kabtaa kolley qorshena way ku socdaa kuwaas laakiin waxaan isku dayeynaa oo iminka uu maayorku amar ku bixiyey oo degmooyinku shaqadaha weliba ay si gaar u leeyihiin guddoomiyaasha degmooyinku degmo waliba inay wadooyinka xaafadaha saarto ay dhibiyaduna priority wikiin in wadooyinka xaafadaha ee cagafyada baldhowsirta iyo sheebolisku ay samayn karayaan qaarkood tiim baa waxa qaar dhagaxun baaba u baahan in laga jibiyo kuwo kale waxaabaa yar dhex degdegan oo xeer digaaga iyo waxnoocaasa marka wadooyinkaasu dadkana halbuulow ah baahi badanna runtii ka kabaya qorshay ku jiraan amarkaas maayarku ka baxay sidii runtii degmooyinku ay hawsha u gudgeli lahaayeen wuu ku jiray qorshaha waxyaalaha kalen priority ka dhignay in si gaara loo eego sanitation kooga gaar ahaan xagga weska qashinka ka soo baxa dadka idbiyada maadaama inuyagu lacagta ay guryahan kale ee ay bixin karaan aanay bixin karin in iyaga special collection loo sameeyo shirkadaanu ka boonsina kabka wax loo siiyaana waxa weyaan dadka danyarta ama ha noqdaan kuwa meelaha degan ee IDBska ama kuwa kale ee guryaha cadcad ku jireen dabashidan guryahan iminka aynu arkana daaraha qaar baa jira lagu hoos baktiyo marka kuwa laftooda shirkada amar waxaan ku siinay inay free kaga qaadan dadkan kale laftoodana IDByada sida awooddoodu tahay dad baa jira iska shaqaysta laakiin qiimihii yaroo hooseeya oo si uu qofkiina ugu xisaabtamo qashinkiisna u basriyo wax yaroo uu qaadi karayo mise qaala daratiya weliba iminka wax lagu bilaabo state house-ka runtii dadka degan kuwa kale iminka free baanu shirkada ku amarnay inay kaga sii qaadaan laakiin waa lagaga maarmaan si adeegii kor ugu kaco iyagana wax yaroo awooddooda wax doonta baa noqota ayaa consultation kala samayn doonaa laakiin shirkadu waxay ku amri yihiin iminka in adeega la gaadhsiiyo dadkana loo shaqeeyo kabka iyagana waxaan hadii jeer ku controla oon ku siinaa kolba sidii ugu adeegaan dadka IDByada waxaan markaa ka codsananaa guddiyay leeyihiin hadday runtii adeeggaas waayaan inay nala soo xidhiidhaan ama guddoomiyaha degmada ay u yimaadaan ama xafiiskayga toos ay u yimaadaan shirkadda toos baan ugu xidhanaa IDB kasta sidoo kale waxaan ku xidhinaa kormeerayaasha noo qaabilsan hawshaasina waa hawl aan runtii ka kafargareyno Thank you.